soomaalida nimcada ilaahay siiyay ayay ku xamdi waayeen soomaalida dhulkoodii oo barwaaqo oo dhirig ay taallo oo kalluunka iyo hilibkii xoolaha geela looda ariga heestaan oo beerihi heestaan ay ku xamdi waayeen soomaalida iyagoo boqolkiiba boqol muslimiin ay ku xamdi waayeen waatuu ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu ibraahim ku yidhi la in shakartum la asiidanakum wala in kafartum inna cadaabi la shadiid la in shakartum haddaad igu shukrisaan la asiidanakum waan idin siyaadinayaa wala in kafartum haddaad igu kufrisaan inna cadaabi la shadiid cadaabkaygu waa mid daran ilaahay baa dhahay ogaaw waxaad aragteen dad muslina oo maalin walba ilaahay kuma samadiide ee roob la'aan ah dhulkan gaalada ku noolnaa roobku waa shalalo roobka roobku kala go' ma laha annagoo muslin ah yaa waxaan haysan roob la'aan gaaladana waxay haystaan roob maxaa weeye waa dulmiga waa isdilka waa musuqmaasuqa waa cadaalad darrada waa ku dhaqan kitaabka inaan ku dhaqmin maanta marka xaalka meesha shalma joogo kor waayil waa wada indhe dad badan oo maanta xorriyad haysto oo muslima yaa la arki doonaa iyagoo ooyaaya oo shallaayta cajiiba shallaayi doona dad badan ma maqasheen riwaayaddii ama daawateen lihi jiray bidaarsinimo bay kuu gashaa dad badan baa shallaayi doona hadalkaas layga qoro soomaalidu nimanka reer shicsaaqaan arkay israa'iil bay waxay la aadeen calan tawxiid ku qoraya markaas israa'iil waxay u sheegtay netanyahu wuxuu u sheegay reer somaliland reer shicsaaq wuu fiican yahay wayna aqoonsannaha wayna garab joognaa waxay u qaateen run yuhuud maa calan tawxiid la rabto gaal maa calan tawxiid la raba firi hadda ka hore waxaan dhahay dibiga dibi ma fuulo owrkuna owr ma fuulo ratigu rati ma fuulo diiqu diiq ma fuulo ma intay xayawaanaadka garteen iyo bini aadamku gara waayeen qoomuluudka ah hadda ka hor aan dhaha mogto hadda ma waxaad aamintay in netanyahu uu rabo calan tawxiid le maad aamintay caqligaagu ma intaasaa waxa weeye soomaaliya waxaa baaba'shay hoggaan xumo musuq maasuq cadaalad darro eex iyo qodob aan lagu dacwey karo lahada qabyaaladda haddaana xal loo helina soomaaliya waa la wareegayaa sababtoo ah soomaaliya waa barwaaqo shidaal baa ka buuxa wax walbaa ka buuxo waxa weeye soomaaliya waa loo biritamayaa runtaan ka wada hadlaynaa dal barwaaqo ah dahabka iyo macdanta iyo shidaalka iyo uranium ku jiro geopoliticska caalamka meesha cajiibka uga yaalla badda cas iyo badweynta hindiya weeye waa loo biritamayaa waxaad igula talinayaa adaad tan iga yeelaysaan haddaad aymataan hadda jooga maanta wuxuu yidhi shala waa ila tala xumeed xalay waa ila orod xumayd haddana waa ila il xunta tala qaata la in shakartum la asidanakum wala in kafartum inna cadaaba la shadiid